maraykanka ayaa israa'iil uga digay wixii isaga muqdisho ku qabsaday sannadkii kun sagaal boqol sagaashan iyo saddexdii haddii ay israa'iil duulaan dhinaca dhulka ah ku qaaddo kaza madaxii hore hay-adda c i e jenal batriyos ayaa digniintan diray mar uu waraysi siinayay wargeyska bolitico waxaana uu yidhi sidan iska horimaadka israa'iil iyo kooxaha falastiiniyiinta ee xamaas ayaa noqon kara mid cunfi badan oo sii jiitama sannadaha soo socda haddii ciidamada israa'iil ay howlgal dhulka ah ka, -ka bilaabaan -ka kaza israa'iil hadday duulaan dhulka ah ku qaaddo kaza waxay si deg dega u noqon kartaa mid ka daran wixii maraykanka ku qabsaday muqdisho waxaan uga digayaa israa'iil inay tallaabadaas qaaddo wayna ku jabayaan ciidamadeedu haddii ay iskudaygaas samayso entr ayaa waraysiga uu bixiyey kusoo hadalqaaday dhacdadii kun sagaal boqol sagaashan iyo saddexdii labada diyaaradood ee black hawgdown maraykanka looga soo riday caasimadda soomaaliya taasoo keentay dagaal xooggan oo dhex maray maleeshiyaha deegaanka oo taageeraya jenaral caydiid iyo ciidamada maraykanka oo markaas isku deeyey inay soo qabtaan madaxii hore sirdoonka maraykanka ee haa-adda c i a oo tusaale u soo qaadanaya qaabkii cajiibka ah ee xamaas u weerartay israa'iil bishan wuxuu sheegay inaan xamaas laga guulaysan karin batriyos oo mar kale arrintan ka hadlaya waxa uu yidhi sidan haddii xamaas ay noqoto mid hal abuur badan dhanka difaaca marka la eego siday u fuliyeen weerarkii ay israa'iil ku qaadeen toddobadii oktoobar xaalku wuu adkaan doonaa israa'iilna guul arrintaas kuma gaari doonto وحد أركي دونتان كويس قرحية وحد أركي دونتان والحاها قرحاء إيه مع كا وحد شري دونا والرق ما دابنو مينوين اه يد إيه دقال او آن لغو كلاعت كان مركالي حالو دو منو قون كرتو ميت سهلان اللي أنت ديبو كل مينو نبت جليو